magaalada Elbon ee wadanka Australia ayaa waxaa gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee dawladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo sida warka inoogu faahfaahinaya Xamse Cabdisalaan Ciise. waxaa wadanka Australia soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh iyo Professor Baadiyow. soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Australia oo ugu horeeya gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Faarax Warsame. بسم الله الرحمن الرحيم waxaanu hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Melbourne waxaanu halkaan u nimid oo aanu ku soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyow. بسم الله الرحمن الرحيم هذا مفرد سنة في ملبورن halkaan la kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan inaan dadkeena soo booqano Melbourne waxaa caawa sharafi ah inaan ka qayb galo soo dhaweynta la soo dhaweynayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdiweli iyo wafdiga la socda mudane Cabdiraxmaan Baadiyow labadaba iyo ninka kale oo secretary-ga oo la socda waxaa sharaf weyn oo ah inaan soo dhaweyno madaxda sare ee qaranka wuxuuda malba maartay Australia tabaadana waxa nooga barteen soo dhaweyn guud ahaan ah oo Soomaaliya dhan isku mid noo tahay siyaasiga walba Soomaaliyeed waxaan ugu soo dhaweynaynaa si Soomaaliyeed Australia arintaas ku caan tahay waxaan leenahay welcome. ra'iisul wasaaraha iyo Professor Baadiyow ayaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Melbourne. Xamse Cabdisalaan Ciise, Somali Cable TV, Melbourne, Australia.